madaxweynaha Soomaaliland Muuse Biixi Cabdi, badigolihiisa wasiirada, taliyaasha ciidamada kala duwan ee dalka, mas-uuliyiinta dawladda hoose u hoggaaminaya maamulka caasimadda iyo badi culimaadiinta Soomaaliland ayaa salaadii ciidul adxada kula tukaday boqolaal ka mid ah shacabka magaalada Hargeysa, masjid jaamica weyn ee isla magaalada Hargeysa. gudashada salaada kadib madaxweynaha oo shacabka la hadlay ayaa hadalkiisa ku bilaabay duco iyo dardaaran. maalinta adxada ah ee maalinta islaamka ugu weyna ee samadu fulan tahay ee lagu amray mas-uuliyiinta inay dalcaystaan, ilaahay waxaanu ka baryaynaa inuu wixii balaayaba inaga dulo. ilaahay waxaanu ka baryaynaa dalka iyo dadka iyo diinta inuu noo wanaajiyo. ilaahay waxaanu ka baryaynaa in quwadka iyo horyaha iyo adduunka inuu hagaajiyo. ilaahay waxaanu ka baryaynaa inuu naga ilaaliyo fitna iyo mixan iyo khalkhal inta uu ilaahay naga ilaaliyo. ilaahay waxaanu ka baryaynaa muslimku inuu naga dhigo oo inuu u ureeyo kuwa islaamka ku dhaqma ee ku dhinta ee diintu noqoto arrinta koowaad ee ilaashanayaan ee aanay noqon kiwii adduunka iyo dhalalaalka adduunyada ay diintooda seejiyaan. intaasi ka bacdi madaxweynuhu waxa uu si toosa u gudagalay durucda khudbadiisa, waxaana uu ka digay khataraha ay mukhaadaraadku leeyihiin, isagoona ku baaqay in meel looga soo wada jeesto dhammaanba wixii ku lidiya amniga iyo nabadgelyada dalka. waxay nagu soo batay fasahaad caqligii xumaanaya. haddii ummaddii caqligii laga xumeeyo oo caqligii xumaadana, diintii baa xumaanaysa, dalkii baa xumaanaya, adduunyadii baa xumaanaysa, aakhiradii baa xumaanaysa. walaalayaal, waxay nagu soo batay wax la yidhaahdo mukhaadaraad oo balaaya oo magacyo badan, khamri leh, xashiishad leh, qaar kale kiriin leh, oo qofkii iyo mujtamacii si weyn ugu soo fasaahaday. muslimiinta Soomaaliland iyo muwaadiniinta Soomaaliland iyo inta Soomaaliland jecel iyo inta aakhiradu la jecel, waxaan ku waaninayaa in dagaalka mukhaadaraadka la wada galo uu ka weyn yahay in ingaari gasho. maalin walba waxaa aragtaan maxkamadda oo xukumaysa intaasoo khamriga, waa sii badanaya. maalin walba waxaynu maqalnaa intaasoo xashishada, waa sii badanaya. walaalayaal, waa aafoog laydinku soo daayay. hadday nan ku yariyo ku weyn, rag iyo dumar, culim iyo caamo, caruur iyo ciroole, haddaynaan ra'yiga intaynu qaadano aynaan ka dagaalamin, war ummaddii iyo dacyartii waxaa lagu soo wadaa mahlaku. walaalayaal, maanta maxaabiista ku jirta jeer waxaa u ballan dhallinyaro mukhaadaraad ku xiran, nooc kastaba ha ahaatee. waa mashkalad aynu u baahan nahay in la isu taago. Soomaaliland iyo wixii aadamaha jecelba, dowlad ahaan, dad ahaan, xataa dowladaha dariska ah, in laiska wada kaashto sida la dagaalamo. waxaan ku wareegayaa maalinta ciidda ururada Soomaaliland ka codsanaya in dagaalka aan la galo oo mukhaadaraadka dhalinyaradii lagu aafeeyey ee xaafadaba jooga ee aan dadku aada u dhaadeen in laga wada galo oo si caqliyana loola galo. culimada waajibka koowaad baa saaran, intaasoo masaajid baa dalku weeryahay, culimada intaan waa dhegaysanayaa, idaacadda inta u badan waxaa ka baxaya tifiinada waa culimo. culimadu arrintaa haystu taageen oo dadkaa ka waaniyeen oo diintu waxaa ka qabtaa sheegeen oo dagaalka ka qaaday. waxaa la mid ah jaamacadaha iyo iskuullada iyo macallimiinta, waa ina dagaalka gala arrintaa oo carruurta lagu baraarujiyaa. waxaa la mid ah madaxda qabeedka, culqaawe, odayaale, waayeelle, waxaa dagaalka laga doonayaa galaan dhammaan inta ilaahay aftaxmada siiyey ee gabay wax ku sheega, ee hadal wax ku sheega, ee midu dhegeysato. dagaalka waxaa ka qaybgalaya dowladda ee madaxweyne, ciidamo, maayaro, barasaamo, dhammaan waxay faran yihiin inay dadaalka ugu badan saaraan inuu mudacalgeeda ilaaliyo. ilaahay dembigeena ha dhaafo, kiwaadkana dhaafo,
إلهي أنا جاب ولد عدل داد مسلمين أو يسوعون إسلام في إدارة روش بس على نير على نير روش يرش يرحب يشوف سالك يلا على بس هم على ذي إلهي كير يرحب نرد يشوف سدي وخضر إسماعيل محمد خضر نبالي يسمع الشبوتاوي وركب مقبهية عالم جيسون ليس هرجيزا.